magalada garoowe waxay kulmisay dad maqaam ku leh siyaasadda Soomaaliya waxayna ka qayb galeen dood ku saabsan sida laga yeeli doono doorashada qaran ee la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkan iyo mabase bilowga sanadkan soo aadan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni ayaa ka qayb galay dood loo qabtay sidoo kalena madaxweynayaashii hore ee u soo maray maamulka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo hadda ka mid ah senatarada dowladda wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa sidoo kale ka mid ah dadkii dooda ka qayb galay warbaahinta waxay sidoo kale sheegtay in xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ay xaadir ku ahaayeen waxaana looga hadlay waxa ku gudban in doorasho qaran loo qabto dhammaadka sanadkani amaba se horaanta sanadkani waxaa la og yahay in loo baahan yahay dhismaha xildhibaano senatarro gudoonkooda iyo labada mas'uul ee ugu sarreeya dalka waxayna arrintan imaanaysaa xilli xiriirka dowladda dhexe ee Puntland uusan caga badan ku taagnayn tan iyo markii la magacaabay Saciid Deeni sida ku cad hanaanka loo mariyo dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin inay soo magacaabaan senatarada ay ku yeelanayaan aqalka sare sidoo kale xildhibaan walba waxa uu baahnaan doonaa inuu aado deegaan doorashadiisa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wali waxay aaminsan yihiin in la hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah balse waxaa la qabtay muddo isbuuca inay guddoonka baarlamaanka hortooda kaga cadeeyaan nooca doorasho ee dalku galayo.